kulan waan daawadayaal halkani waa 5TV aniguna waa Foos Ciid ku soo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Doorashada way dhacday waligeedna waa dhici jirtay. Laakiin hanjabaadan u hanjabeeyo musharaxiintii waxa waaye waxa way gardarro garab baa lahayd ma garatay buu. Taasina mid isaga qabata u qosaysana ma aha. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka digay in khilaaf siyaasadeed uu ka dhasho hadalkii dhawaan ka soo yeeray gudoomiye Cumar Finish ee ku socday musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. UNDP hore waa u joogtay gudoomiyeyaasha gudiyaasha ahaa bilowgeedii wax maanta lagu kala dirana anigu ima muuqato. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa mooshin ka keenay hay'adda UNDP oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayso. Dowladda Iran ayaa ku goodinaysa in ay arsan doonto dilkii shalay loo geystay khabiir ku takhasusay nukliyeerka oo dalkaasi u dhashay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.